كسناك جامع محمود ورسمه السدوها وسارد عافيمات كقبل كام دكتور جامع علي يوسف اللي بان كقوله الدقان كدقمد عريك أبو كوفر تسناك اللي بان عبد الفتاح عبد الله ورسي يا مسؤولين كلام أيا كرمير شقو كنت جاي دقان كدقمد فقف لي هل كاسو مسؤولين تليقو كرقليين حالا ذا نلاش أساسي جاي كتر الدقان كاسي وقرينا وحال كاسي كالي اللي بان عبد الفتاح عبد الله ورسي وحال كاسي كشي جاي إنه هوسوس ودميان وحكستا وخلافا وكتر الدقان كا ما أنت عنو فوفلي ولا فرحت إن عنو خوش قوم وعنو وعافمات كا وهي ترينا عن خوش ودحل وحنا ربنا عن دمينا أنا ربيع نجح نبنا اختار خاص وعن كنت يالي وسوس وراعي وحنا ربنا عن خوش مينا خوش نقول مينا وين نود يهين وحنا زيت فوفلي وقامة عن سيسنو دبعت تبيودين وين سول الله سنينا عروي قامة هي الناس اللي نقول بوكي وعمان وين القمنا حما أنت وياهم هالعلنا سنة ولاكسن يعني سدواها يوم نقول قامن يبرصاكو يدد كي زيد فوفي يصير في هذا نص ولويسين سنة ولاكسن وأول بابا على ميني السدواه وسارة عافيمات كقبل كسنك دكتور جامع علي يوسف ويسقنا الكاسيكا علي أيا بلن قاضيين ودم يستير دونه دكتور أيدستان دد كديجانكو ما أنت عارف كنمي سفر شقوه وكل جريد حارطة نفط على كتر تاء في غفر يوم سيهج runti waxaan u nimay shaqaalihii MCH ka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag gaar ahaan kuwii shaqo fuliyay runti kormeerka wuxuu ahaa kormeer daaran dirdirgelinta xaalad caafimaad ee degmada shaqo fuliyay waxaan kala kormeer ku tagay dadka deegaanka oo raxtar ay dhisteen oo runti degmada ku dhow in yar ayaa ka dhiman intaan waxaan rajaynayaa insha Allah inaan noqdo kii dhamaystira muddo dhowna aan ka hawlgalo dhamaystirka dhaqtarkaas iyo runti qalabayntiisa iyo shaqaalaysiintiisa wixii kalaankayga aan ka qabto sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka Marwo Caashim Cali Sharaf maamul ahaan haddaan nahay wasaaradda caafimaadka iyo heer maxay ahayd maamulka heer gobolba insha Allah waan idinku garab taaganahay waana insha Allah idinla shaqayn doonaa aad buu iyo aad buu ugu mahadsan yahay isuduhu inuu maaragtay ballanqaad fiican u sameeyey dhakhtarkii intii yarayd ee qabyada hayd ee ka harsanayd kaana cid walba oo maaragtay ah ama ha noqoto jaariyada ama ha noqoto maaragtay baartinaliska ama cid kasta oo ka shaqayn karta iyo wasiirka iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay la dhammaystiraan oo ay la garab istaagaan ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame halkan aynu hadda taaganahay waa MCHK digoo fugu fuliye aabaan faraxsanahay in uu ka mid ahaa ama uu ahaa jeedka ugu weyn ee safarkayga ka mid ahayd soo kormeerida xaaladda caafimaad ee MCHK fugu fuliye waxa kale oo ugu jiray oo safarkayga qayb ka ahaa guud ahaan xaaladda degmada hadday noqoto xagga waxbarashada iyo hadday noqoto xagga dhaamka iyo biyaha iyo hadday noqoto baahiyaha kale ee jira aad baan u faraxsanahay inaan wax badan aanu ku ogaanay run ahaantii waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha reer fuqo fuliye sida wanaagsan ay noogu soo dhaweeyeen iyo neelsanida ay noo muujiyeen haddii ay jireen wararka horey loo faafiyaan waxyaaba dhacay hor dhacdhacay iminka waxaa waa laga soo gudbay wax mushkilada oo jira ma jiraan MCH aad buu shaqaynayaa anu dhaaqaynaa dhammaan dadweynaha degmada fuqo fuliye inay muujiyaan isku tiirsanaan ayaabaha aqoola ee mararka qaarkood ay soo dirsaa dhabaraaday muujiyaan mar labaad iyo mar saddexaad weydiin mahadcelinayaa waa cabdirasaaq xaaji axmed warbaahinta qaranka soomaalida arig